dibad baxyaashu yaamay ba ku caroodeen rasaas linjeysiday shalay gelinkii dambe dhalinyaro xogsata dibad baxyaashu yaamay ba ku caroodeen rasaas shalay gelinkii dambe linjeysiday dhalinyaro xogsata rasaasta yaamay ba linki jeysiday ilaalada buundween iyo omid kumid ee noqday dhaawac shay mid halis ah markaasayna la jeey isbitaalka magaalada baladweyne xarunta gobolka hiiraan dibad baxyaashu yaa mayba dalbadeen intii maamulka gobolka ii kan degmada cadaalad horsheenaan iyo askartii ku dambeeyday dhibaatada linjeysiday dhalinyaradu muruqmaalka ah maartay ninkii uu isagana dhib ku geystiinay asaga maartay ilaahay aakhira ka jisaa saamayn doon anigu halkaas ayaan naga baxayaa magacaygu waa maxamed magac dheer ciidanka baxay ma lan ilaahay ka ahan maskiinkaas dhib ku geystaan ka baroor diiqaya maanta ninkii ka baroor diiq weyn waa niman diig leel nin kastoo way ku sugeysaa maanta dadka baroor diiq weysa adinka idin tala taas nin kastoo shaqaysata u taala oo suuqa ku jira walaa ganacsiga uu ku jiraa nin kasta loo maturi doono ninkii hadda isdhigow meeshaad isdhigtaa lagugu dilay hal doolar oo cashuur dheh oo ooryaan isgu tii cashuurna maahan waa tuug tuutaa qabo shacabka saas baa loo gumaadaa waa kii saddexaad middaa masaajid adisa lagu diri shabaab waa la yidhi gabar xaafaddeeda lagu diri dowladda waxaan ka codsanaynaa masaakiinta faraha hiiraan lagu gumaadayo oo xoogsane inay wax ka qabato saan ka codsanaya anigu waa faaraxan xasan saasaa naga baxay dowladda waxa noo qabato shabaab waaye shabaabnimo ku sheegana ninkaasna nin masaakiine oo hoogiisa ku xamaalinayo la yaqaanayo caar ah marka nidaamka dowladdan hir shabeelle ay noola dhaqantay waa nidaam khaldan mana ka midniin mana ka midniin shicibkaadi baa nahay annaga shacabna qadirisa baa leenahay waxaan oga codsanaynaa dowladda dhacay ee dowladda ku meel gaarka in ay wax nalaaga qabto maamulka ka taliyo hir shabeelle ayaga oo mataqaana siin beri caqabad weyn lagu hayo shacab ahaan dadka masaakiinta oo ku dhex nool gobolka degan shaatiga lasku qarinaa tuutaha oo beenta loo wato masaakiinta lagu gumaada qorigooda masaakiin oo cid kale ma dilo ilaahay anagu dacwo doonaynaa ilaahay anagu dacwo gudanaynaa maalinta qiyaaman ilaahay ku aan ku dhanka maskiinka meeshaad uga jeedin laba xaasad lahay oo qeyb ay ogoonaysa qeybtiisa marka lagu daro waa darsin aada u ballaaran maanta banan ciday seexiyeen ilaahay aan ugu mangelayna si ilaahay ka waraabo dhibkiisa ka kiciyo lacag baa u dhacay kiqaataan cabda waara soo fasaxay Cabdinaasir Jeeg Ali KJS TV Baladweyne.